sawirkan ku muuqanaya waa haweeney iyadu baxnaaninaysa saygeedii hore xilli dhinaca kale uu la baxnaaninayo ama uu la daryeelayo saygeeda cusub ee haatan markaa ubadka ay isku dhaleen. Haddaba waxaad isweydiinaysaa maxaa ku kallifay in saygeedii hore ay u baxnaaniso sida ilmo ay dhashay oo kale xilli markaasi uu qabo nin ilmana markaa ay u dhashay. Warbaahinta oo idil ayaa haweeneydan falanqaynaysa. Waxaan rabaa xogteeda in aan kugula wadaago muuqaalkan oo aad ka daawanayso boggaga Qadarashow. Waxaan kaa codsanayaa si qisadan oo dhammaystiran aad u wada daawato bilow ilaa iyo dhammaad inala joog. Muuqaalkana like inoo saar, u share garee dadyo fara badan, ciwaankeenna Qadarashowna follow gareeso aad ayaad u mahadsan tahay. Sawirkan kuu muuqda waa haweeney lagu magacaabo Chris Armstrong. Haweeneydan aad arkaysaan waxa ay sidii ilmo yar oo kale u daryeelaysaa una baxnaaninaysaa sayigii iyada qabi jiray ee hore, xilli haatan uu qabo nin cusub kaasoo weliba ay isku dhaleen ilmo markaa haatan u jooga. Waxaad isweydiinaysaa maxaa sababay in sayigeedii hore ay sidan u daryeesho, welibana maxaa ku kallifay in xitaa markaasi mid cusub ee aroosa si ilmo markaa ay ugu dhasho. Xogahaasoo idil ayaa muuqaalka ku falanqaynayaa. Markale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ii saarto, aad baad u mahadsan tahay. Chris Armstrong waxa ay tahay haweeney kasoo jeeda deegaanka Houston ee dalka Mareykanka. Haweeneydan saacadii u dambeysay dhammaan warbaahinta oo idil ayaa markaa xogteeda falanqaynaysa. Wareysi laga qaaday ayaana su'aalo kala duwan lagu weydiiyey oo ku saabsan sayigeedii hore oo waqti xaadirkan sida aad muuqaalka ku arkaysaan sidii ilmihii oo kale ay u daryeelayaan iyada iyo midka cusub ee haatan caruurta ay isku dhaleenba. Haddaba maxaa dhacay? Sida caadiga ah, Chris Armstrong waxa ay mar hore jacayl soo wadaageen xilligii iskoolka caruurnimadii, sidoo kalena ay is arooseen ninka lagu magacaabo Brandon oo ah sawirka sida kaaga muuqata ninkan curyaanka ah ee haatan kursiga curyaaminta saaran yahay. Waxaa jacaylkooda uu gaaray heer ay ku soo gabagabaystaan in ay is aroosaan nolol farxad lehna marka ay ku noolaadaan. Balse maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah, ninka lagu magacaabo Brandon sayigeedii hore waxa uu isaga oo wada maraaya jiiray gaari taraag ah, taasoo kaliftay in cisbitaalka lagu xareeyo. Xaaladiisuna ay noqoto mid aad u halisa maadaama kooma waqti dheer uu galay. Dhinaca kale, dhaqaatiirtu waxay sheegeen in maskaxda ay jug weyn kasoo gaartay iyo laf dhabarta, taasoo kallifi karta xitaa haddii uu ka kaco xanuunkani in ninkan uu curyaan noqdo maskaxdiisana ay xusuusta haysan kari weydo. Sidii ayaa dhacday, muddo dheer oo uu koomo ku jiray waxaa soo hagaagay Brandon, taasoo dhaqaatiirta laftooda ay markii hore filaynin in ninkan uu dib u noolaan doono. Waxaa la geeyey gurigiisa. Chris Armstrong oo ah xaaskiisa ayaana daryeeli dirtay, waxayna ku qaadatay muddo 5 sano. Dadka deegaankana waxa ay gabadhan ku dhiirigeliyeen in ay u baahan tahay ilmo iyo caruur, ayna markaasi ninkan iska dirto oo meelaha lagu xanaaneeyo la geeyo si dadkiisa ay qarash ugu bixiyaan. Laakiin iyadu waa ay diiday maadaama tan iyo yaraantoodii jacayl wadaag ay ahaayeen, ayna taqaano wanaaggiisii, ayna isku soo tababarteen, is arooseen, dad isfahmayna ay ahaayeen, iyadu way diiday inay cidlo uga tagto. Laakiin 5 sano kadib maxaa dhacay? 5 sano kadib waxay u baahatay maadaama da'deeda ay socoto in ay ilmo dhasho. Waxay deysay Brandon oo curyaanka ahaa maxkamadda, halkaas oo lagaga furay isla maxkamadda xeer dhex yaala. Isla maxkamadda gudaheeda ayayna ku codsatay xeer kale oo ah in loo dhiibo dhammaan mas-uuliyaddiisa Brandon oo haatan isagu sida ciyaalka oo kale xusuusna aan lahayn, awood uu ku istaago ama uu ku socdona aanu lahayn. Markii sidaasi ay iyada farta lagu geliyey, guriga ayay geysatay, waxaana ay aroostay ninkan kale ee haatan sawirkiisa ku muuqanaya, taasoo haatan ay wada joogaan. Laakiin ninkan intaysan aroosin waxa ay tiri, kaliya waxaan ku guursanayaa ubad, jacaylkaygiina waxaan rabaa inaan xanaaneysto oo guriga ii joogo oo aanan haba yaraatee bannaanka u tuurin, waana ninka hadda curyaanka ah. Ninkan maadaama gabadha uu markii hore caashaqsanaa uuna ka helay, wuxuu go'aan ku gaaray in uu dhammaan isku qaato oo ay faamil noqdaan. Haatan waa faamil dhammaystiran. Qisadeeda ayaa laga soo gudbiyey mid ka mid ah warbaahinada gudaha dalka Mareykanka, taas ayaa keentay dadyow aad u fara badan in ay runtii ilin ay ka keento. Waxaana dunida weli ka dhammaan ayaa la yidhi dadka wanaagsan sida gabadha Chris Armstrong oo kale oo sayigeedii hore oo dhibaato gaartay uga tegi weyda cillada oo weliba diiday xitaa kan aroosayana ku qasabtay in faamilka uu qayb ka noqdo. Hadda sidii ilmihii oo kale ayay u xanaaneeyaan, way ka walwalaan, waxaana uu ninka hadda qaba cusub uu sheegay in uu la'aantooda ama Chris yacni la'aanteeda aysan noolaan karin, isagu laftiisana uu ahaa shaqsi aad u wanaagsan.
سيدي الوارق تاقي سدن موقعالك هدي أدكيش اللاقي نوصار وشير غريد دديو فربادن عوانكي نقدر شونا فلو غريسو أدى يدو ماتسان تاحي.